waxa uu galay shil aad u weyn. Waxa uu hilmaamay wajig kasta oo uu yaqaanay, ilaa uu jacayl ku dhaco waxba ma uusan garanaynin. Sheekadan oo aad u xiiso badan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad ku soo biirto janaalkeenna Horseed Funny Media adigoo subscribe saaran iyo sidoo kalena furanaya gambareelka. Waana ku mahadsantahay daawo muuqaalka oo layg inoo saar nagu dhiirigeliya shaqadeenna, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada ku soo dhawaada muuqaalkan cusub. Sida caadada ah, inta badan waxaad aragteen dadyo fara badan oo galaya shilal kala duwan. Shilka waxa uu keenaa dhaawacyo halis ah. Kuwa ugu daran waxaa ka mid ah inaad ku weydo maskaxdaada. Tusaale, waxaan ula jeedaa nin sida ninkan oo kale, waxa uusan haba yaraatee xusuusanaynin weji kasta oo uu yaqaanay, aabbo, hooyo, walaal iyo guud ahaan dadkii xitaa uu la noolaa tan iyo caruurnimadiisii, maxaa yeelay shilkaasi culus oo uu galay. Saacado uun markii uu ka badbaaday geeri, ladies, waqtiga uu shilka uu galayo waxa waa 19 sano jir. Waxa uu isagu marayay mid ka mid ah wadooyinka magaalada London markii uu ku dhuftay ama uu markaa jiray gaari taksi ah. Sidaan ka soo xiganeyno laanta BBC-da, ladies, waxa isaga markaa uu ka tuurmay ama taksiga markii uu ku dhacay dushiisa ayuu markaa kor maray. Kadib markii uu soo dhacayna waxa uu madaxa ku dhufsaday dhulka, sidaas ayuuna baabuurka uu ku dardaray. Isbitaalka waxa uu la cararay Thomas aabbihiisa Anthony oo dhaqtar ahaa, kaasoo wiilkiisa isbitaalka geeyey, waxaana uu marka laga tago shilka uu ku arkay dhaawacyo iyo dildilaacmo fara badan oo gaaray madaxiisa. Sidaan ka soo xiganeyno Thomas hooyadiisa Jacqueline, waxa ay dareemeen bay tiri in ninkan uu mar kale socon doonin maadaama shilka uu ahaa mid awood badan, balse nasiib darro cisbitaalka waan ka soo saarnay innagoo mar kale u dirnay iskaanka si aan xaaladdiisa u ogaano. Dhaqaatiirtu waa marka ay yaabi doonaane iskaanka kadib dhaawaca waxa uu ku sababay waxa la yidhaahdo blood clot ama xiranka ama xinjirowga dhiigga, weliba ladies, maskaxdiisa. Arintan waxay keenaysaa in ninkan uu hilmaamo dhammaan wejiyadii uu yaqaanay isagoo noqonaya qof xalay dhalay ah. Dhaqaatiirtu howlgal ayay galeen, waxaana ladies uu u muuqday mid soo kabsanaya. Hase ahaatee, marnaba ma noqonayo qofkii la yaqaanay ee waxa uu noqon doonaa qof hadda dhashay oo kale. Ladies ma aqoonsan doono wejiyada qaar ka mid ah qoyskiisa, kuwaas oo uu la noolaa ilaa iyo caruurnimadiisa. Waxa uu waayay dhammaan xusuusihiisii, waxaana isbedeshay shakhsiyadiisii. Ladiesna sidaas ayuu isagu noqday mid markaa la soo baxa weji kale, kalgacayl iyo farxad. Hooyadiisa Jacqueline sidaas ayuu warbaahinta u sheegtay, iyadoo sii waramaysa waxay tiri waxa uu ahaa mid aad dareen ahaan u fiican, furfuran, canug aad u wanaagsan oo aan la mid ahayn caruurta kale. Ladies, sida la sheegay, waxa uu qorsheynayay barashada designing-ka dhanka jaamacadda. Waxa uu sidoo kale xiiseynayay waxyaabaha paintingka ama sawiritaanka gacmaha. Wiilkan yar ayaa isagu waxa uu mar walba raadinayay in uu noqdo shaqsi caan ah, balse uma uusan suuroobin oo waxa ku dhacay shil aad u weyn taasoo keentay in uu wax hilmaamo, laakiin ninkii jacayl ayaa ku dhacay. Sanado kadib markii uu sidaasi ahaa, ladies, waxa uu bilaabay shukaansi, isagoo shukaansigiisa uu ka bilaabay haweeneyda Zofia lagu magacaabo oo isjeclaadeen. Saas darteed, mar walba oo qoraallo qaldan iyo waxyaabo badan ay isku afgaran waayeen, ugu dambeen waxa uu yiri, waan ka xumahay anigu, berri kuma aqoonsan doono haddii aan ku guursado. Sidaas ayuu waraysi ku sheegay. Ladies, waxaa haddana ku hormaray xanuun la yidhaahdo prosopagnosia, ama sidoo kale loo yaqaano vice blindness, oo ah in qofka wejigiisa uu kaa galo mugdi mugdi oo aad garan weydo, taasoo la micno ah in ay lumayso awooddiisa uu dadka ku galgaranayo sida caadiga ah. Sidoo kalena wejiyada qaar uusan aqoonin oo isdaba marayaan aragtida marka ay noqoto sunniyaha indhaha, angaliska ama geesaha afka bini'aadamka qofka ka soo horbaxaya. Kor, ladies, ma uusan xasuusanaynin wejiga Sofia. Waxa uu kaliya awooday in uu arko timaheeda qaybta caddaanka iyo guduudka isugu jirta, waxaana ay ku soo gabagabaysmeen in ay iyagu noqdaan kuwa isguursada, caruurna isku dhala. Haatan marka laga tago,
waxa ay noqotay gabadha kaliya oo uu yaqaano oo uu garan karo Sofia, waana shakhsiga uu aqoonsan karo, laakiin caruurta ay u dhashay ma aqoonsan karo oo ma yaqaano waxa ay kala yihiin wiil iyo gabar iyo wajigooda sida uu yahay, waxaana hooyadooda uu kaliya ku yaqaanaa timaha cad. Waa cajiib, ayay tiri maadaama Lidis uu warbaahinta u waramay. Waxa uu yiri, waxaan ku faraxsanahay oo uu nasiibku isiiyey Sofia oo kale oo aan aqaano oo aan sidoo kale soo saari karo. Iskuday fara badan tan iyo marar badan si loogu soo celiyo xusuustii caruurnimadiisa. 10 sano kadib, Lidis waxa uu yahay mid ciyaaraya ama dhageysanaya heesihii 80-maadkii. Waxa uuna u dhageystaa bal inay ugu soo laabato qaab wanaagsan marka ay noqoto xusuustiisii oo uu in badan raadinayay. Waxaa jirta haweeney kale oo iyaduna garab taagan oo dhoola cadeynaysa oo mar walba dhiirigelinaysa, waana gabadha uu jaceylka u qaaday ee keliya ah gabadha uu yaqaano. Marka laga tago xitaa hooyadiis ninkan ma yaqaano oo ma keeni karo. Saas darteed, maadaama isaga xanuunkan uu ku dhacay, waxa uu yahay mid aan ka shalaynaynin, waxaana mar walba uu sheegaa in uu ka soo kabsan doono. Maskaxdu waxa ay tahay organ awood badan, aadna u adag, waxaana Lidis ku dhacday mid ka mid ah organada ugu awoodda badan jirkiisa in waxyeello ay soo gaarto, waana maskaxda oo qofka bini'aadanka ah haddii dhib ay ka soo gaarto saameyn ballaaran ay ku yeelanayso. Lidis waxa uu qorsheynayay, sidaan hore idinkugu sheegay, barashada designinka, laakiin waxaa xigtay in uu ilaabo wax kasta uu yaqaanay in ay beddelanto shakhsiyaddiisa oo uu noqdo nin hadda dhashay. Baaba'aasi iyo niyajabkaas ku dhacay, Lidis waxay ku hoggaamisay in qaar ka mid a xusuusihiisa soo celintooda uu la dagaalamo isaga oo mar walba sameynaya wax kasta oo xusuustii caruurnimadiisii ay ugu soo laaban lahayd. Taa marka laga tago, waxa uu helay jaceyl aqbalay, waana Sofia, taas oo noqonaysa gabadha kaliya ee maanta dunida uu joogo aqoonsan ama uu isagu laftiisa uu garanayo. Wiilkan oo isagu caadaas marayay markii hore yaraantiisii, waa u waayay dhammaan kala bar xusuusihiisa kadib shil xanuun badan oo ku dhacay. Waxaana inta badan dadyowga xusuusta ay ka lunta ay yihiin kuwa la nool dhibaatooyin kala duwan, bal ka waran adiga oon garanaynin hooyadaada wejigeeda maxaa ka xanuun badan haddiiba hooyo aad garan weyday, ayuu yidhi Lidis isaga oo waraysigiisa soo gabagabaynaya. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa Horseed Funny Media. Waxaan kaa codsanayaa si sheekooyinkan iyo kuwo kale oo xiiso badan kuu soo gaaraan inaad subscribe saarato jannaalka adigoo furanaya gambaleelka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.